kormeerada shaqo ee wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland mudane Ahmed Bashir Muuse Cirre uu ku gaaray wadada u dhaxaysa Jalam ilaa Xarfo ayaa isugu jiray qiimeyn lagu sameynayo habkii loo qabtay shaqadii hore ee dhismaha wadadaasi iyo in xogururin laga sameeyo sida loo maamulay dhismaha wadadaasi iyadoona hawsha qiimeyntaas ay sameynayeen khubaro ka socday hay'adda ajnabiga ah. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeeray tayada laamigii hore ee la dhisay iyo sida ay u socoto hawsha qiimeynta iyo dabagalka ee lagu sameynayo wadadaasi, taas oo qayb ka ah shaqooyinka dib loo abaabulay ee laamiga isku xira Jalam ilaa Xarfo. Axmed Bashiir Muuse Cirre, wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland, ayaa kormeerkiisa kadib warbaahinta dowladda Puntland u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo booqdo wadada la dhisay iyo qiimeynta lagu sameynayo, waxaana uu qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shirkadda dhisaysa wadadaba ka codsaday inay khubarada hawsha wada u fududeeyaan dhammaan wixii taageero ay u baahan yihiin si ay u ururiyaan xogta shaqadii hore loo qabtay. Waxaana wacdeeyay inay xukuumadda dowladda Puntland dadaal badan gelinayso dibudhiska iyo dayactirka wadada u dhaxaysa Garoowe iyo Gaalkacyo, oo uu sheegay inay muhiim u tahay isu socodka iyo dhaqaalaha reer Puntland. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan soo booqdo degmada Buurtinle, wadadii ka socotay oo ay is yimaadeen tiim howlwadeenna ah oo baarayay wadada siday tahay iyo dhismaheeda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay muhiimadda ay noo leedahay wadadan Buurtinle Gaalkacyo. Waa qiimo weyn bay ugu fadhidaa xukuumadda Puntland iyo dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxay noo tahay muhiimadda koowaad iyo tan labaad ka xukuumad ahaan madaxweynaha ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo golaha wasiiradana waxay u tahay priority koowaad mar walba in Gaalkacyo wadadan ay furanto, ay noqoto wada shaqaynaysa mustaqbalka dhow insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay noqoto wadadan wada sidii hore loo isticmaali jiray loo isticmaalo oo la dhammaystiro dhismaheeda. Meeshan anigu waxaan u imi kormeer ah injineeradii yimi, waxay la kulmeen sidai shaqadii u qabsoomeen, sidai shaqadii u arkeen, sida loogu fududeeyey inaan berri ka maalin aysan reer Puntland waxba ka khaldamin ay u noqoto shaqo hufan oo wixii laga qoro aynu ku qanacno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wadadaanu mar labaad ku celiya ay noqoto shaqadii sidii hore ugu soo noqoto. Waana ku faraxsanahay shaqada ay hayaan tiimkan kambaniga iyo auditka iyo bulsho weynta reer Puntland ee ku dhaqan degmada Buurtinle. Aad baan u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Guuleysaatid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.